assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh digisyal jumaa wanaagsan maal kasto aad ugu maqlaysaan ku soo dhawaada barnaamijka maan hadal oo jumaa walba aad ka digistaan warbaahinta daljir Soomaaliya xarumeeda kala duwan ee barnaamijkan waxaana ku falaqeynaa hadba mowduuca markaasi taagan gudaha dalka iyo waliba guud ahaan caalamka gar ahaan kuwada ugu waaweyn ee todobaadkan barnaamijka oo idinkaga imaanay daljir xarunta Boosaaso anigu maxamuud cabdi ibraahin MCI ee idinla socodsiinaya waxaan si gaar ah ugu falaqeyn doonaa xaaladda abaaraha ee ka jira geyga Soomaaliya gar ahaan gobolada Puntland oo meelo badan ay abaar daran ay ka jirto iyadoona aanay jirin iyadoona ay aad u yartahay dadka in deegaanada abaaraha ku sugan xaaladooda la socdo barnaamijka waxaa martin marwa caashe geela diriye oo horey wasiir Puntland uga soo noqotay imikana kamid ah gudiga abaaraha oo ku sugan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug Maxamed Saciid Faarax oo isaguna ah agaasimaha xarunta cilmi baarista ee Hadaf oo fadhigeedu yahay magaalada Baran ee gobolka Sanaag iyo waliba professor Cabdisalaan Ciise Salwe oo ah gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Bariga Afrika oo isaguna xarunta daljir ee magaalada Boosaaso nagula sugan waxaan ka cudur daarnaynaa dhinaca wasaaradda deegaanka oo wasiir ku xigeenka ay nala balantay balse aanay qadka taleefanka aanay ka jawaabin barnaamijka waa maan hadal waxaan marka hore ku hormarayaa caashe geele bal inay na siiso warbixinadii ugu dambeeyay marka ugu horeysa waxaan salaamayaa nidaamka dhageysanaysa idaacadda daljir oo barnaamijkan soo qaban qaadistay iyo saaxiibada kale oo igula jira maanta inaan ka wada hadalno meelaha abaaraha ee Soomaaliya ka jira gaar ahaan runtii mawduuca waxaan jeclaa inaan ku bilaabo inaan Ilaahay ka barano horta in Ilaahay abaarta naga dulqaado roob degdegan Ilaahay uu na siiyo dadkana aan ugu baaqnay inay Ilaahay u noqdaan oo baryaan maxaa yeele asaga un baa ka fiin kara hogal ka curata hal meel ayaa waxa weeyaan wadanku oo dhan wada gaari karta markaan intaas ku gudbo abaarta sanadkan runtii waxay noqotay abaar Soomaaliya oo dhan ilaa xataa gobolada ku xeeran Soomaaliya oo kililka shanaad iyo Kenya ay ka mid yihiin abaarta way wada saameysay Puntland oo dhan way wada saameysay gaar ahaan gobolka Mudug waxa uu ka mid yahay gobolada casaanka lagu tilmaamo oo ah gobolada abaarta ay aad u saameysay sababaha ugu keenteena waxaa kamid ah dhowrkii sano ugu dambeeyay oo roobku aysan ku badnayn deegaanada oo dhan ina jiraan weliba deegaano isu kuba di'ininba abaartii ku horreysay iyadana waxaa saameyn reebtay xooluhu ay dhamaadeen oo dadka reer miyiga intooda badan ay ku soo xeroodeen magaalooyinka xoolihiina ka dhamaaday waxaa iyana abaartan ku runtii ku darsaday dhaqaale xumo baahsan shilinkii Soomaaliga ahaa oo dadku isticmaali jireen oo aan jirin dadku oo 90% haddii aanu dhahnaba aan xarig magaalo lahayn lacag ma haysan oo dhibaataysan iyagii xoolihiina isku mid noqday oo kulligood ay wada rabaan soo ahay cunto rabaan xoolihii 80% iyaguna waxay noqdeen xaas bay noqdeen waxaad arkaysaa xoolihii oo raashin loo karinayo iyagoo ceelkii gaari waayay oo muxuu ahaayey iyagoo fadhiya kici waayay oo cunno lagu siinahayo qaarna meesha ku baktiyeen oo cunnada loo waayey inta yar oo doonka ah u harteyna cidino kama gadato taas marka waxay keentay in dadkii reer miyiga ahaa iyaga iyo xoolahoodiiba isku basaan oo gaajo u wada baktiyaan sanadkan maxaa runtii ku soo beegmay sanadkaas abaarta aad u daranta Ilaahay baa naga bixin kara haddana waxaa sii jiray hardankan siyaasadeed aan saameyn yeeshay iyo doorashooyinkan dalka ka dhacay oo dowladihii ka indhatiray mas-uuliyaddan lahaa abaarta inay u doonadaaay doorashooyinka dagaalada gobolka Bari ka dhacay oo iyaguna culays iyo runtii ku ahaa oo gobolka Mudug dhib gaara kusii ahaa roob yaro waxaa jiray runtii aada loogu noolaaday oo kadaay ee deegaanka jasiiban laakiin waxaa kusoo horyaamay kumanaan qoys oo macnaha soomaali kuwaas soo aragtay roobkii yaraay oo da-ay kadibna meel loo dhaqaaqin waayey oo abaar markaas soo afuura dhacday dadkii oo dhan duruufahaas runtii aad iyo aad bay u badnaayeen marka loo fiirso qayladhaantaas markay soo badatay gobolka Mudug guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Nuur runtii wuxuu ku adkeeyay dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada
إن أغارتك إدر مدان وحا أمهدي لبقى يبطاك وابان أيب وحا يهي بجد مركو رب الأغارتان حالة دي أصوى إن دي أصوى في ريسي ويوكا لبرانتهاي يغانا دا دوبل كميدو جد كاو الله مغا عابينا أو عنو أكمل هاي وحاكو وابان سغالي طبان يان شبنود أو إسلمة كتيران لبدونة كتيران قرعتة كتيرتو ورشبة ريد كتيران أيغانا وحا الله شبهاي إن أي بليبوه يدقال الرادياً دار هان دادك ديغان كبغول كميدو كسو تشيغة أي كيبو هان ينكسو أي كيريان داد دونا صاحي باع وان ديغان كميدو هاي نوعن يغنا وحكا قادني يبوه يوشنتي وحان قلنا ديغوها صلابة بلود دان ويني إلهي مهدي توحان نوصور تقشي إنان أرورينو لوياس بلود لعاد دان سيديوتن كن أصر بقول أصر تاني السغال لري عشان مركا عرقنا إني العاق تاسو ana wax weyn ka tareen dadka oo dhan oo baahid u haysto iyo abaaro ay hayaan gudiga laftirkooda markaas waxay sameeyeen habraacday sameysteen ee bulko waxa kamid ah habraacyadaas in todobada degmo oo gobolka kooban yahay degmo gobolka mid ka kooban yahay oo agaalka ay jiriiban xarfo saaxo toofiq degdega bal in todobada degmo wax la gaarsiiyo oo aan degmo gaar ah laga reebin maadaama kulli abaartu sameysay waxa kale oo sideed ahaa oo hadda anagu aan gacanta ku hayna deegaanka ku xeeran gobolka mudug oo xuduudaha ku xeeran runtii oo loo yaqaan ayagana mudug sare deegaankaas oo asagan abaar baan u haysto oo dadku aad iyo aad u daran yihiin sidoo kale gudiga ay waxaan sameysanay target kale oo ah wariyaha waxaan gaarsiinaa waxa go'aansanay inaan gaarsiino dadka reer miyiga oo ayagu aan hoosta joogin biyana haysan oo qoraxda ayagaan cidna u dhaxay oo xaaladda nolosha haysata gaar ahaan kuwa aan xarig magaalo lahayn maadaan ay jiraan qoysas dad imaan maqan yahay oo soo tuurtuuro waxaanu gaarsiinay marka lixdaas degmadaas degmo iyo degmada hadda noo hartay oo hadda aanu wadno oo mudug sare waxaanu u qaybinay raashin dhan 1703 qoys ayaa wax u qaybinay oo 7 degmo ka kooban ilaa 200 tuulo oo hoos yimaada qoyska marka waxaanu siinay waxay ahayd maxuu ahaayey bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid kuwaas oo dhigma 1703 bariis ya 1703 bur 1703 sonkor iyo saliid intaas ayaanu siinay waxa intaas maxuu ahaa dheera oo iyagana aanu qaybinay 216 kartoon oo raashin magaalo ah oo runtii miyiga waxba ka tiri karin kuwaas aan ku lifaaqnay raashin kale aan ku dardarnay oo gaar ahaan aanu qaybinay degmada Gaalkacyo iyo tuulooyinka ku dhowdhow sidoo kale baahidu waa iska badnayd ma ahayn raashin keliya maxuu ahaa waxaa jiray maxuu ahaa ceelasha gaar ahaan xoolo aad u dulsaaran si degmada jiriiban iyo tawfiiq oo nasoo codsata iyadana waxaanu qaybinay 17 fuusto oo shidaal oo ceelashaas ku kaalmaynay si aysan dadka lacag uga qaadin waxaan iyadana gudiyada abaaraha ee deegaanada iyo culimada iyo maamulada deegaanka markaan raashinka u geynaynay aan kula dardaaranay inay cadaalad sameeyaan inay dadka masaakiinta gaarsiiyaan in ay kala saaraan oo kuwa usi daran ay siiyaan runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa deegaanadaas oo gaarsiiyay dadkii baahnaa maqal iyo muuqaalna kasoo duubay si fiican uga hadlay masaajidyada muxuu ahaa ka hadlay si dadku ay wax kale ugu darsadaan waxaa kale oo runtii aan muxuu ahaayey aan ugu baaqnay inay fulitaan keliya waxba tarana degmo kasta isku tashato oo iyaduna dhexdeeda ay wax ka aruuriso runtii waxaanu soo aragnay wax qof damiir leh qalbi gadoon uu ku riday dad iyo dunyo isku qorbasay baan soo aragnay xoolihii oo sharada ku jira oo la leeyahay oo dalagama qaadi kara barkay meel ku fooran sida ma laha wuxuu meesha ku sugan ayaa raashin waxaan aragnay xoolihii oo geel iskiinka u badnaayeen oo kici waayey oo maxaa fuusta wax loogu taranayo oo la siinayo iyo dadkii oo lamid ah dadka qaarkood raashinna ma haystaan waxaaba yaraatay ay ku quudiyaanna ma haystaan marka waxaa kusoo gudubeynaya waxaa waalay waxaa qof kasta oo dal iyo dibad jooga uu istaaga gargaarkaas dadka iyo xoolaha isku baaba-ay ilaahay diisan aanu muxuu ahaay u wada istaagno maadaama wixii aan qaybinaynan aynan ku filnayn dadka aysan kafeynaynan waxyaabihii aan qalbiga ugu qaboojinayna waxaa kamid ahaa inaanu usoo noqon doono oo dadka muslimiinta wax ka aruurinay aanu maxuu ahaa mar la saddexaad ku noqon doono waxaan u sheegnay inuu jiro gudigii gurmadka abaaraha ee Puntland oo ayaguna usoo socda waxaan u sheegnay in maxuu ahaa gudiga qararo iyagana abaaraha oo anigu waxaan kamid ahaa inkastoo aanan tegelin maxuu ahaa sigan wax laga sugahayo marka waxaan isleenahay
maanta waxa weeye maalin qofkii damiirle oo saddex jeer uu cunaa oo hal mar ka boodi lahaa ama laba ka boodi lahaa oo dadkaas walaalaha ah. Waxyaabaha kale aan aragna waxaa kamid ah anagu baadiyahan aadayna oo wareegayna, laakiin waxaa aragna tuulooyinkii oo lagu baaba'ay iyo magaalooyinka lafirkooda gaalka cid aanan joogno waxaa jira qoysas aan dabshidan albaabadu xiran yihiin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadku inay isku naxariistaan, in masaajidada laga hadlo oo muxuu ahaayo darisku ay difaacis ogaadaan in dadka magaalada jooga laftirkooda hoos loo eego. Qof kastana waxaanu ka codsanaynaa waxa waaye inuu ilaahay darsi isugu istaago abaartaas dhacday. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa iyo guddiga qaran abaaraha in ay dadkaas degdeg u gaaraan, maxaa yeelay dadku waxay ku waasheen hay-ado waxsiisan anagu maanu arag. Xoogaa biyaha muxuu ahaayo waxaan aragnay garaam baa lagu qaybinhayaa qofka intaasoo garaam, maxaa maanta abaarta iyo biyaha la-aanta iyo balaayada jirta oo dhan garaam muxuu ka tari karaa? Marka ilaahay baa gacan weyn, ilaahay baan baryaynaa, ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka gaarsiiyo. Dad qof kastana waa ka xumahay inaan gobolka mudug keliya aan u qareebayna, sababtana duruuftaa nagu keentay dadkaan wax ka qaadnay waxay ahaayeen muslimiinka soo jeeda gobolka mudug. Dadka kale waxaan ugu baaqaynaa gobollada kale oo Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed in deegaanka sistem oo wasal awrin oo dadkaas gaaro oo siyaasadan iyo hardankan iyo waxyaabaha lagu mashquulsan yahay laga sii jeesto oo muxuu ahaayo dadka loo gargaaro. Waa mahadsantihiin. Aad baad umahadsan tahay sida warbixintaasi waafiga noo siisay sidaa qadka ugu jir. Waxaa siinayaa Maxamed Saciid Faarax oo ku sugan magaalada Baran ee xarunta gobolka maamulka gobolka Sanaag. Maxamed Saciid, kusoo dhawo barnaamijka maana hadal. Deegaano kala duwan ayaad booqatay oo dhinaca meelaha abaarta iyo weliba dadka reer guuraaga, waxyaabaha ugu daran oo aad soo aragtay bal nala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha radio Bujir iyo halweynada hay-adda barnaamijka ka galbireysa ee ugu horreysa wasiiradda. Waxa aan anagu safar kooban ku tagnay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan dhulka aadka loogu soo hayaamay dadkii ka yimi gobolada aadka ay u saameysay abaartu oo Mudug, Nugaal, Sool, Kartaar ay ka yimi iyo dadka deegaanka meel ay ku urureen. Deegaanadaas aan tagnay waxay ahaayeen deegaanada ay ku yaaleen Hiiga ama Ceelas oo aad loogu soo xoomay. Deegaanada aadka loo yimi dadka waxa ka muuqanaya durku aad u adag. Ugu horeyso inta badan hadalka waxaa la qabaa sidii ay sheekada ujeeda casho. Dadku waxa cales aada ka saarnay, waxay cunayeen xooluhu, waxa ay dhibaato ku haysatay deegaanka. Waxay marka hore u yimaadeen inay baadki iyo xoogaa ku roonaa oo malaha sanadkii dhiwato xoogaa ka dhacay iyo reer Sanaag oo inta badan xoolihii ka dhamaadeen abaarihii hore soo maaragtay iskaga joogay. Marka baadka halka loogu yimi cagtaa la wada mariyey oo xoolo aad iyo aada u fara badan ayaa usoo hayaamay. Sidaa darteed dalayaashii iyo goobihii aan tagnay waxaa ka muuqanaya rafaad aada u adag. Xoolihii oo cunto loo karinayo oo galley maaragtay dabka loo saarayo oo qeybtooday kasoo bixi waayeen gaalihii iyo meeshay deganaayeen. Halka inta iman karaysay ceelashu ay ceelashii kala kulmeen maaragtay cuweys fara badan oo geelal aada u fara badan oo soo hayaamay iyo dadka deegaanka iyo celeyskaas uu ceelkii fuulay oo dhici kartaa inuu maalin dhan ceelka agtiisa joogo xoolahaas u joogaan si iyago madasha u sugaaya ama liiska inta lasoo gaarayo xilliga ay ku qoran yihiin. Duruufo noocaas oo kale ah baa ka muuqday deegaanadaas. Dhinaca in xoolihii laga iibsan waayey qeybtood ama weyd ha noqoto ama iyadoo geel iyo wato oo dee cid geel hadda markaa gadanaysa aanay joogin meelahay joogaan oo u dalan yihiin oo ah tuulooyin aada u fogfog oo magaalooyinka waaweyn ka fog oo meelaha hilgigu ku yaalaan ah. Dadkaasu baahi xagga nolosha anoo ka muuqatay waxaa dhib ahayd dad kasoo hayaamay masalan Mudug meelaheeda u sheeya oo Sanaag jooga, dadka u yimaadeen aan garanayn. Inkastoo aada loo soo dhaweeyey oo dadka deegaanadaas qeybtooda isu xilqaameen, guddiyo la sameeyey oo bal dadka wax loo ururiyey, dadka weliba aan duruufadaadu adkaayeen meel wax looga soo diro iyo meel wax loogu soo dirana aanay jirin. Saameyntaas ama waxyaalaha ka muuqday markaad soo aragtay meelaha ugu daran ay ka yimaadeen meelaha ugu fog
meelaha ugu soo horreeya miiska ada kaarinay ka yimaadeen qeybaheeda kala gedisan dhowr meelood oo probleemdii noo timaadeen bursaarax way ka yimaadeen waxay ka yimaadeen jiriigan ayagaasoo dhan dadka soo guuray waa jiray magaalo waxaa kamid ahaa buurtimu dadka ugu badan ee geesha ugu badan iyo qoysas xataa kasoo guureen magaasha soke waa dadka soo guuray waa jireen karkaar iyo deeba kamida karkaar iyo soolbana waa jireen dadkaas waxay yaalan aadka u furaha badan iyo dadkii deegaanka baa wax ahba loogu uuray dhow fiig oo meelo ay ku yaalaan oo ugu horreysa damalaxa gare eelbuul deegaan wadaho caad saaran inta kusoo ceel ku oole laakiin xoogaa daad wax lo xaysanayay ceel hadda aada xumaaday oo wadaho dawaco xaggan mindiciri iyo dhanka kan ilaa gudaha ay soo galeen magaalada baran agaarkeeda meetageerada dhaho hadda waxay yimi geelo aada u fara badan dad wata dad soo guuray halkaasoo ceelyar ku yaalo ay xaysanayay iyo dooxo xugeerada oran jiray oo waxaweye xoogaa marka abaad nahayd laakiin xilliga kan waxaa moodaa in daadkii oo dhan maaragtay cagta la mariyey oo aan geedo fiican dhulka ku oolin culays baa faraha badan dadka usoo guuray gobolku aada mooda tiro aada u fara badan inay yihiin karimo geel ah meel ay fadhiyeen bad maraysaa waxaa halkaa kale oo jira oo muhiim ah in guri istaago ma arkeen aada wax gurimad ah ama cid isu xoogaanta ama cid ulalaaqaysa sida aada dareemaysid siyaasada puntland ama doorashooyinka lagu mashquulsan yahay iyo gobolkan oo awalba iska ah gobol aada u fog oo nidaamka dowladnimada iyo xafiisyada dowladdu aan si fiican ula shaqeyn waxaa dareemaysaa in dee labadaas isu fuuleen oo culays aada u badan ku jireen dadka tuulooyinka joogay ama dadkii waxgaradka ahaa oo aada maaratay waxaa kasoo duulnay cabashooyin aada u fara badan deelamaan aada u fara badan in ay hadalkooda cid gaarsiiyaan baaba aad u adag meeshay la hadlahaayeen la xiri lahaayeen ma garan lahayeen fogkii odhan waxaa moodaa ina ku mashquulsan yihiin siyaasad siyaasadaas hadda waaba moodaa in xildhibaanadii doorashada waa ku dhamaatay laakiin dowladdii dhammayd ee bisaan oran jiray waxaa mararkii diinaysaa yani hal wax mawduuc miyaa dowladda dhan ilaa madaxweynayaa iyo shaqaalaha hoose kumagu mashquuli karaan waa maasanta dhinaca gaadiidka ka waran oo dadka soo qaadaya oo kale iyo qarashka xaggooda maxay ka yiraahdeen horta qarashadii waxaa lagu soo qaaday si fiican oogama warbixin laakiin dadkan soo guuritaankoodu muddo 3 bilood ka hor agu socday ilaa iyo bishii 11-aad bay soo bilaabeen inay gobolka soo galaan ilaa kuwii ugu dambeeyey hadday soconayeen siday usoo kale maaragtay dambeeyeenna u kala dhibbadayn dadka midu hadda ka yimi xilligan soconaya ayaa ugu dhibbadnaa xoolahooda aada uga baabi-een laakiin dadkii midug nugaal ama ka yimi ama karkaarka soke ama bari ka yimi baytis ama sool ka yimi dadkaasu mar horeeya ugu yimaadeen xoolaha waa la qabsadeen xanuunadu waa ku yarihiin ku dhacay xoolaha laakiin dadka hadda aada u dhibbadnaa dadka midug taga soo hayaameen ama meelo kasta xoogaa hadda midug qeybaheeda fog ka yimi dadkaas aada bay durufaysanaayeen meelo badan baa u tegay wax hadda la gaarsiiyey waxyaala iska yaryar oo dad qurba joogay soo direen urur annasar o dhaho oo kale laakiin de wax aada u yar bay xeed marka loo eego duruufahooda dhaqaale iyo duruufahooda nololeed oo dhan ceelashaa aan tegay dhib badan baad u saarayd shidaal la-aan dhexirtooda maaragtay soolanta ku shaqeeya maalin habeenkii shaqeyn kari waayaya biyihii moodaa malaha qeybtooda loo xiray hadda masalan ceelka carmale iyo ceel ku yaala loolanja dawaco biyalashu way kasoo noqdeen culays waxay soo saareen ceel cusub oo damalaxa marka ku yaala oo malaha laba sano kahor la dhisay kuwaa biyihii baa yaraaday hore ay kasoo noqdeen iyo dadkii deegaanka iyo noloshii oo dhan baa markay cusbaatay baa dhici karta in biyalashii faraha badnaa xoogaa ay janis badan ka waayeen noocyadaas ayaa muuqaalku ekaa meesha dhulka aan soo marray wiigba hadda meelo badan soo marmaray wixii aan hadda isleeyahay oo talabixin ah wax ugu muhiimsan bal in horta mas-uuliinta dowladda ama guddiyadan la sheegayno aan guddiga dhaca noqoto puntland oo abaalaha ah ama guddi qaran bal dadku in horta laga warhelo oo loo yimaado oo deegaanada lasoo arko la qiimeeyo sidii wax xaalad ilaa xilliga hadda maaris baan ugu jiraa welina roob kii guuda lama hayo sidii wax bal inta la badbaadin karo sidii wax loo badbaadin lahaa geelal aada u fara badan oo kacbaansan oo dee xataa intay qeybtooda dhaheen waa celinaynaa haddana ijidka wax badan kaga sii baktiyeen baa la sheegayay
وغير تودي يعني فسي يعني ما بوك سني عبد الله وما سنت waa maansan tahay ee dhigisyaal barnaamijku waa maan hadal ee dhigisyaasha ayaan iyana qadka taleefanka aan u furi doonaa wax naga soo wici doonaan 8293899 si mowduuca barnaamijka ee fikirkooda uga dhiibtaan ee professor Cabdisalaan Ciise Luu ayaa studio-ha daljir Boosaaso nagula sugan ee professor waa dhageysanaysa xaaladda abaarta iyo xaaladahan iyo arrimahan kala duwan ee wasiirada iyo agaasimahan hay'adda ee hadaf u ay ka shanqariyeen dhinaca kale waxaa jira sicilbar baahsan oo magaalooyinkii ah waxaanu la soconaa in xoolaha Soomaalidu ay yihiin shidaalka hadda Soomaali ama dhaqaalaha Soomaali isha kaliya ay ka soo galaan hadii xaaladan ay sii socoto abaarta lagu sii jiro maxaa isleeda waa iman karaan dawladda se marka xilligan xaaladan oo kale la taagan yahay maxaa looga baahan yahay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh dhageystayaashu waa salaamayaa idaacadda sidoo kale waxaan u salaamayaa salaan gaar ah u dirayaa wasiirada Caasho Geele iyo agaasime hadaf agaasime Maxamed Said Faarax runtii arrintan abaaraha waa nasiib darro aad u xun oo aafo xagga bay'adda ku timi Soomaaliya iyo meelo badan oo ka taagantay runtii wasiirada iyo agaasime waxay aad uga hadleen waliba gaar ahaan mas'uuliyadda ka saaran xukuumadda barka Puntland hal noqoto xukuumadda Soomaaliya hal noqoto iyo gacalaanta ay u geysteen walakin waxaan rabaa xogaa inaan taabto arrimaha ku saabsan abaaraha abaarsada abaaraha kan waxaa aad loo xusaa sanadka kontonkii sano iyo ilaa boqolkii sano ugu dambeysay isbeddel cimilo ayaa laga sheegayay geeska Afrika qoraallaan akhriyay maalin weyn oo hay-ad ka hadlaysa waqooyi arrintan iyada ah ayaa waxaa loo xusay waxa la yiraahdo fifth assessment report ee ka qoray ay leeyihiin abaaraha kan macnaha waxay ka xusayaan dhowr waddan Djibouti, Eritrea, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, South Sudan bay aad u xusaan oo macnaha qaabilsan yihiin waxa kale oo qiyaaseen waxyaabaha hadda jira oo dhacaya ugu yaraan 4 milyan iyo bar kilometer bay ku qiyaaseen inta ay saameysay dhul ahaan sidoo kale waxay aad u saameynaysaa oo ka hadlayaan ugu yaraan 2.2 milyan marka u soo daadego Soomaaliya mushkilada waxa horta ugu horeysa inaga ma joojin karno aafooyinka dhacaya oo waliba isku xigxiga oo kala noocnooc ah marna waxna waa abaar biyo la'aan iyo bahalkiya marna waa duufaan biyo laftigiisa duufaan kugu noqonaya webiyada oo mataqaanaa muxuu ahaa laftigoodii maarta fatahaad ku dhacaya labada dhinac marka loo eego gaar ahaan marka halka oo daadega waxaad moodaa wax bay'addii xagga ka timiyna way taalaa way jirtaa laakiin dhinaca kale marka laga eego laftigeed waxaa jira bini aadam hadeen lahayn inagu waxyaabaha dhacaya oo abuur muxuu ahaa macnaha abuurka ilaahay abuuray iyo waxyaabaha dhacaya imtixaanka adduunka ka dhacaya ka sakow inaga waxaan la kulayay bini aadam lagu leeyahay diyaar garow abaarta meel kasta ka dhacdaa yurub ka dhacdaa waxa ka dhacdaa meesha la yiraahdo asia ka dhacdaa meel kasta dunida ka dhacdaa inkastoo ay kala noocnoo yihiin kala weeyihiin kala noocnoo yihiin oo balki laakiin diyaar garowga waxaad moodaa inaga Soomaali markan hoos daadegno aad bay u xuseen wasiir muxuu ahaa aad buu u xusay wasiirku ay waxa la ilaa cilo baaruhu agaasimaha maxamed saciid iyo wasiiradu bay xuseen maamulka gaar ahaan waliba inaga Puntland marka ka hadlayno iyo xaalad jirta iyo markaan ka eegano waxaad moodaa mas-uuliyaddii saarnayd inay dayaceen soomaalina inaga Soomaali hal markaynu nahay fadahaada webiga kale oo inkastoo hadda Puntland ma soo maro webiga hoos buu xaggaas u aadaa beledweyne halkaas uu ka galaa marka eegtaan marka la eego dhinacaas inaga waxa la saameeyay aad u noo saameeya oo ajiib ah anigu gaar ahaan waxaan qarnaa pariban si macnuhu qarnaa halka isku shubanayo waxaa jira toog bi maran ba jira oo toogga wax ka soo dhacaan sidaan maqlay meesha la yahdo ama aan arkay meesha la yahdo togdheer togdheer biya ka soo dhacaan waxay u kala leexdaan baa la yiri meesha la yahdo kuna nugaal bay u leexdaan kuna waxa soo aadan xaggay dharoor biyahaas maraya dhulkaas bilyan iyo bilyan iyo bilyan oo litir weeye waxay ku dhamaadaan meesha la yiraahdo badda ku dhamaadaan waxaa kaloo ka sii daran markay sii socdaan waxay sii qaataan dhul iyo ciid iyo wax alla wixii dhulka ciidda laftay u noqon lahaa iyo xoolihii iyo wax alla wixii miyiga dhulka degraabe babaashan marka tamaamu shaysi in loo taabo shaysta biyo xiraan loo sameeyo waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay kuma soo jeedno siyaasad wasiir kasta iyo madax kasta wax laga dhigo dalka mataqana ka jira meel kasta Soomaaliya sheegaya waxaad moodaa danihiisa siyaasadeed baa lagu mushahada waxba lagu sii mashquulsan yahay kursigii
qof wasiir ahaba wuxuu la soo tagay ama madax ahaba baarlamaan ku jiray xanaaq buu la fadhiyay wuxuu leeyay maxaa laygu deewayn reerki oo muxuu laygu deewayn marka mushkiladda marka hoos taadego roob la-aantu xag rabbi in la baryana waa tahay waa sax laakiin waxaa kasii daran waxa weye ilaahay waa ina siiyey waxaa cajiiba wax yar baan ku darayaa kafta beri aan beri hore wadaad aan ku iri jiray oo nao jaamacad jooga waxaan ku iri maxaad ilaahay u walalinaysaan aad baryo ugu waalaysaa markaasu yii intuu xalaaqay muxuu yihi muwaalan tahay bu maxaad ka hadlaysaa bis ilahay laba baryo markaasa may baan ku iri doqon baynu nahaa baan ku iri doqon waxaan ku nahay marka xilliga roobka isagu waa waadada weliba lacagta urursho nin aada wanaagsan wey sheeqa afloo baa layihahdaa waxaan ku iri marka waa dadka ururusha oo lacagta iyo dhaqaalaha iyo waxaas abaaraha biyaha marka la ururinaya maan ku iri biyaha sotay bishii dhoweyd roob ilahay na siiyey aw biyihii xag ahayd oo biyihii maxaad u dhowran weyde oo maxaan ugu fikran weyn inaynu samayno ama ku dagaalano inaynu samayno muxuu ahaa biyo xereenno amay waxyaaba kale u dhigma maxaynu ugu mashquuli weyne maxaynu ugu mashquulno keliya waxa inoo yimaado kale abaariya waxaa kaloo jira duufaan hadda ka hadlaysa cashagala ka hadlaysa waxaa ka hadlayay ninka layihahdo muxuu ahaa cilobaare maxamed baa ka hadlayay dhibta kale ugu weyn baa waxay tahay hadda jariiban roobka markuu daayay waxaa laisugu tagay ummadda dhan baa isugu tagtay wax yar kabaad xaalif maa ku dhacday waxaa lasuusinahay laba saddex sano ka hor shoon bay ka dhacday roof meelaha siiyey waxaa laga yimi galmudug ilaa waxaa laga yimi dhinacna waqooyi waxaa laga yimi halkaa iyo hargeysa ay ka sarey meelkaas hargeysa laga yimi marka meesha laisugu yimaado markiiba waxaa baabi'inaya xole waana gartood xaaladdan waxaa loo samayn labaadguur baa nagu dhacaya baaba iyo hoog baa nagu dhacaya innaga nolosheena wayadan waxay ku xirantay wax keliya aan dhoofinno waa xoolahaas way warshada malihin business kale malihin beera malihin waxma dhoofinno inkastoo xoogaa yar oo laga dhoofiyo dhinaca koonfurta oo halkaa hoose laga dhoofiyo muuska iyo qudrada laga dhoofiyo laakiin gobollada tankore waxaan dhoofinna ma jiro aan ahayn xoolahaas keliya xoolihiina waa baabi'een waa dhammaadeen marka waxaa soo baxaysa meel in layscuno dadkii dad khalata inay noqdaan ila maxay cunaan maxay mataqaana ku noolyihin marka allah saalo waxaad moodaa dhib weyn baa soo socota aad baa umahadsan tahay wasiir caashe geela ayaan siin doonaa balse dhegeystayaasha intaan u gudbin warbixin yar oo kooban oo daljar uu ka diyaariyey tiftaraha guud ee daljar caadiftaa cumar geedi aan wada dhegeysano si gordhow ayaad dhegeysan doontaan dhegeystayaasha 8-9-3-9-9 ayay naga soo wici karaan caasho geela ayaan siinayaa caasho kolay dabcan dhinaca dowladda qeybaheeda kala duwan waa kasoo shaqeysay sida hadda muuqanaysana dowladda inta badan arrimaha siyaasadda iyo shacabkaba siyaasadda ayaa xoogga la wada saaray oo dhinacii kaalinkii horumarintii bulshada ayaa la ilaabay marka mas-uuliyaddaas oo kale haddii xaaladaha noocan oo kale mar walbana ay soo laabanayaan dadkiina arrimaha siyaasadda un xoogga la saaro maxaad is leedahay arrimahan waa igu wacan yihiin walaalo horta kumahay waa iska nasixdaro waaye sababtoo ah waxaa jira wasaaraad madiisan arrimahan doorashooyinka iyo arrimaha siyaasada dad ugu wada xilsaaran dowladda hogaan bay leedahay hogaankeedaas baa kumahay wixii arrimo siyaasadeeda iyo wasaaradaha ku taxalluqa arrimaha siyaasadda laakiin waxaa la rabay wasaaraadkii caladiga ahaa oo la rabay inay wax ku qabtaan muxuu ahaaye in dhammaan lagu wada mulimay siyaasaddii lagu wada mulimay waxaad arkaysaa madaxweynaha meel aadaya qof keliya oo jooga arka maskulimiis waxaa la wada raacaya raacaya meesha madaxweynuhu jiro yaxani waxyaabahaasna waa dhaqmo ma baahiyo wax laga bedelo middeeda kale ana waxaan xusuustaayaa xilligii 2005 oo aan wasiir wasaaradda dowladda ku jiray waxaa laga hadli jiray tinting si baa laga hadli jiray ceel jabay muxuu ahaaye abaar muxumay hoolo gaajo u bastiyay intaasna waxyaabihii recommendations ku bixin jira waxaa kamid aha in yacni la sameeyo diyaargarow sameeyo oo muxuu ahaaye loo diyaar garoobo in xuuno aysa biyo waayin oo muxuu ahaa biyo xireeno la sameeyo in muxuu ahaaye dareesla la sameeyo calaska falaaxa kaliya kordhiyo oo la samayn karo beero waaweyn oo caws laga beero oo cawskaas la keydiyo oo cawskaas xilliga abaaraha la isticmaalay in muxuu ahaa dadka xamuul loo sameeyo oo meelo ka caadan daaqsinta xilliga muxuu ahaaye dooj ay faleeso maxaa yeele xooluhu markay kiicaan meelahaas fog kama faciloori karaan in iyadana laga sii fasiri waxyaabaha kale oo runtii ma baahna in la sameeyana waxaa waaye in muxuu ahaaye yacani dad u xil saaran ay jiraan istaafil haddii abaar u dhacoy
هذا واحد أركي ترى وزنان يجمعنا معه ما كان كان هيجان لبا ما كان هذا مالي كده جنسي رفارة لنا اللي جينا له يعني واحد بدل بعدين كل هذا الولد ما تروح هواي ده هو وقت السارم بشرة أنا جو بحال السويد اللي أنا جو شعب بعمل بحال السويد اللي قلبان في أوان لدك مساكين سهاي وضرب أي قبل دلوا بقى أسبوع وحمدوا لي نبادي ما لا تشدوا هاي كنا نقولون شيلوي أنت زوريين ما هو أنا جاب كذي كذي دواي لما كده لب اللي صار وشاب بدل من هذا يقول الزارة الناس بقالوا ما تشيلوا شيء إيه صار دور شوي أنت بس بديك كذا لكن رب سرود مروح دواي وحنا ما تكتب جارهان وش صارنا واي حتى هدي الأيام وقت وياهم لو إيه مو شو تعبني في وحال الربي وش يبغى الهلام كل كسوحة كده في الجدي حضارات ما هم الجيل داشر إني وحصو كوران ده لبعض ما أنت أنا ده أنا غريها مثلا هاي مثلا غريها هذا اللي هي بس الباب وروح كيانا أنا مثلا بس هي ده مثلا ساكين ترى شغلات شل ما في قادر إن أنا ده مش يحوغا جوجل أنا مثلا هاي يعني إسلامي ورتبها في بدل ما تنسي هاي شيء ومثلا عشان إسلامي أنا هاي شيء عارف تقول اللي وقف عايش oo gaajay san ama istaqaadno taas oo inta kale ee jeertaas kale marka walaal waxaan aanu oran lahaa yaani maanta waa waxnaxday wixii ee faal soo joogay in arki doona ee in dadka loo istaago in ma soo ahay dawladda ay istaraatiijiyadeed ku darsato waxyaabahan inay ku dirto dirgelda nasaasiyada oo abaarahan ma in baan laga hadlin dal ma tii elba shidaal lagu maayo hadda eelasha markaan shimaal ku tiri هذي أنا كبر يعني ما في هاي بس أنا تبيها كل قدمي لا سوى كل قدمي أنا قوم أنت كذي صرت أقف كل شيء في حال كان الصعب بعدهم والله عشان أردني والله يروح بتجي معي يعني يبص يطلب كذا صعب ولا هم كذي معي وها أردني لما تيجي هو يجي ضبط يدوي شو أنا وش أنا وصل لهم هيسر أو إذا ما نور في رتبك شنو ترى شركة أنا يتكلم تركي يقول تركي وشو أكاذن لا يتكلم جرني من بنت أردني ولا المرك واحد ورد هاي بس الهاي وحسي لخت تقول إنا وح بحصلان فإذا قد ويل كمان مرة سويد بتشتغل بس قال له وحسي وح ربنا وح بشيان هذا عندنا العكس يمكن زي وح يربك أنت فقاد ويعيره وضل عن صاحب سنين يبغي يخلصون عن فقاد لكن بس شو حيصير مش بشان أيام بس ولا لوحان أنا كسرنا لوحة وراي إن حد سلود لي أفتح فد بده هالشيء ولا بس لا أول شيء يعني مفاجأة حصلها في رد وده مرة يشوفان يقارن مفاجأة زيارة وحالان لو رتب على إن أي غلط ركوب من هذا بلد كل اللي وحول وها لين دراسة ولا صنيع حيران فرموي يدرس لك صنيع مسالمة عروية كان له داعي هم فقلا طمع هاي يعني شو اللي قال لك شو وده يا ربش وكل إيه المنطقة إلى الجهور تسمى إن مسوا هاي ملليس ويدينها اليوم بدي أوراد بشر مش بس وقاسي بس أنا أروح وأروح مرتين بيت تبعدنا وغلط يسوي وتأذى وما سنت هاي إمي كانوا وربحين تي دلش رأيك دي أرسي حالات دابارها أي نود اللي جسنا عاد فتح عمر جديد يا سوتشي دنيا قبلنا بنتلنا يا كم إذا مرا حالات دابارد أتك أقدرنا يك تاجن يهين كدي ماركي دور حل روباد آن سفي عن لوغة دوكسن بدان كوكبالادة بنتلان وعان حل هورا مرتي براقيه بيها الوكي تنجرية دولك حول داغينكا يتولوينكا وحانا قبابسي بدان كعيلاشي كوانا واي فريستان بادكي حولوها يكون رولان جرين ما اوسان سودوانين تاسينا وحاي سببتي حيايسي بدانو داد يدونيا بيشي هوري اي حولوه بلابين ان برادا لغو حري يبنان كبايكو بقتيان sida ay shaacisay hay'adda maareynta masiibooyinka Puntland ee Hadma kadib markii dhulka qood iyo waxay qowlalka galiyaan ba ay ka dhamaadeen biyo ay ku sii waraaqaan ay waayeen waxana taa weheliyay cashiga iyo cudurrada oo u soo dugaashaday taagdarrada dad iyo dunyada xilligan xoolaha nool badankoodu aad ayay xayeysho u yihiin waana raashin ku nool oo isku si ayaa dad iyo dunyada loo beelaa amaba loo qoodiyaa inkastoo gobolada Puntland ay kala roonaayeen bilowgii abaarta haddana gobolada roobabka yare ay ka daeen waa lagu wada hayaamay waxaana ku dhacay dad iyo dunyo aad u culus oo soo docjoojiyay deegaanadii hore u abaarsanaa xilligan meel kasto Puntland waa laga qeyl dhaaminaya xagga abaarta iyo biyo la'aanta meelaha qaarna
aad baa looga sii dayrinayaa heerka nolosha dad iyo dunyaba. Iyaday u dheertahay suuq xumo, sicir barar iyo dunyadu aan lahayn wax saylan la geeyo macluul darteed. Inkastoo Puntland aysan ahayn markii koowaad oo sidan oo kale abaari ay ugu habsato, haddana doorkan waxaa la tilmaamayaa dadaalka gurmadi inuu yahay mid aad u hooseeya oo aysan jirin isxilqaan muuqda oo xagga dowladda iyo midka dadweynaha ahba. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa inay hooseeyaan baraaruga guud ee bulshada ee saameynta abaartu ay leedahay, si aadana dadweyne iyo dowladba loogu fooraro oo keliya arrimaha doorashada iyo danaha siyaasadeed ee waddanka dhexdiisa, aadna looga jiibsaday heerkii gurmadee loo baahnaa iyo abaabulka iyo arrimihii kale looga tabaabushaysan lahaa abaarta sii laba lixaadsata ee guud ahaan gobollada Puntland ka jirta. Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdifatax Cumar Geedi oo warbixintaas nala socodsiinaya dhegeystayaasha 82 93 99. Qadka ugu horeeya qofka ku jira ayaan eegaynaa dhegeystahaasi qad ku jira. Halow, salaam waraxma walaal, magacaagii halkaa naga soo waceyso? Maxamuud Cabdiraxmaan walaal, aad baan kuu salaamaya. Waa khatra boosan kaa wacaya adig iyo martidii dhegeystayaasha. Waa salaamaya iyo farsamayaqaanka Cabdiraxmaan Yadani. Waxaa looga hadlayaa abaaraha, umalaynaya barnaamij ha si gaar abaaraha iyo xaaladaha jira ayaa lagu falanqeynaya. Haa, waa mahadsantahay Maxamuud, waan idinkaga mahadcelinaynaa mar walba saad barnaamijyada fiican ugu soo bandhigtaa shacabka Soomaaliyeed. Ilaacaddan aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Mar wacaasho gala, aad baa u salaamaya iyadoo khadka ku jirta. Haddaan qodobka miisa saaran gudo galo, waxaan dhihi karaa walaale, anigu horta waxaad moodaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha inaga saaraan leeyahay raxmad kayrabsan ahayna siiyo. Waxaadna moodaa inta badan maaragtay in abaar baahsan waddanka ka jirto. Waxaad moodaa in laga jeesto maaragtay dadkii maam dowladda dhinaceeda ay gaabis badan kaga yimi. Yacni waxaad moodaa inaan looga jeedino maaragtay dowladda maaragtay isaga jeedo doorashooyin, wax aad loogu mashquulsan yahay dadkii shacabka ahaana waxaynu ognahay inta badan in aad iyo aad haraad u wada baqbaqtiyaan maaragtay dhibaato aad u fara badan ay soo foodsaartay. Marka waxaan dhihi lahaa dee dadka ha loo gurmado, ayaan layska dhihi maaragtay yaa dhibcun loo jeesana maaragtay qof walba qaybtii kaga aadan inuu ka qayb qaato maaragtay dhinaciisa maaragtay aad iyo aad uga dadaalaa fiicnaan lahayd. marka kole gaabis farabadan baad Maxamuud oo moodaa inay ku yimaadaan, waxaan dhihi karaa ilaahayna horta raxmad qay qabtahayna si roob doona inuu roob doono iska fiicanta loo baxo. marka waxaan dhihi lahaa dadka ha loo gurmado maaragtay dee dowladda usoo jeeso dadka, yaan doorasho keliya lagu mashquulina, waa loo jeedaa dadkii shacabkaase u baabaasan yihiinse. Waa mahadsantahay dhegeystaha xiga, isna aan fursad siino. Halo 82 93 99. Halo, hawlaal, magacaagii halkaa naga soo waceyso? Bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waxaa la yiraahdaa Maxamuud Maxamuudi. Waxaan kaa soo wacayaa casumada Puntland ee gobolka Nugaal, ayaan kaa soo wacayaa. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay gudagal barnaamijka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Caasho Geele iyo Agaasimaha, ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye abaaraha waxaa keena Ilaahay sabiga casiiska ah baa keena. Abaaruhu meel walba oo maxay ahayd Ilaahayna wax ka fiicani ma jirto. Waa run Caasho Geele, dadkii waxay barteen hay-ado, hay-adahana waxay sheegayaan baabayar. dadku handay dadkooda u qareemaan oo dadkooda usoo jeestaan oo dadkooda itaalka yar oo aan waxba haysan oo miskiinka ay ogaadaan Ilaahayna way noo naxariisan lahaa. dadkeennii xoolaha lahaa ama taajiriinta ahaa baa naxariistii ka tagay. waxay uga tageen dadkooda danyarta ah oo masaakiinta ah oo miyi iyo magaalaba joogaba waxa weeye wax walba wuu baahan yahay. waxa jirta miyiga waxa ka daran misna xoolaha miyiga iyo dadka masaakiinta miyiga iyaga ruuxooda magaalooyinka markii la hoos galo ama magaalo walbana la tago gudaheeda dad waxaa jira danyara oo masaakiina oo aan waxba haysan oo dadkuna ka seexsan yihin. waa runtada Caasho Geele, in Ilaahay laga boqo oo rabbiga casiiska loo noqdo oo la fiiriyo dadka u nugul oo aan waxba haysan oo masaakiinta oo danyarta la ogaado. tan kale haddii inagu aynu Puntland bayn hadda nahay casimada Puntland kaba soo qaad Soomaaliya inagoo aan bagaari, in roobabka laga sii taxadaro oo lasii xiro biyo xireeno. biyo xireena haddii la togag waa garka ogtahay togga ka soo dhaca ilaa meesha la yiraahdo waqooyi ilaa ku dhacaya meesha la yiraahdo ceyl iyo halkaa togag badan baa jira oo biyo xireen lagu samayn karo.
oo biyaxilayn lagu qaban karo oo waxa weeye lagu sameyn karo. Kadibna abaaruhu markay dhacaan, dadka reer guuraaga ama dadka reer miyiga ah ay biyahaas cabaan, ma aynan aqaan kamana taxadarno. Waxa weeye in laga taxadaro oo biyo xareeno la sameeyo weeye, oo biyaha meel walbana laga xiro, biyaha soconaya oo rababa. Hadda toga waa dabtay ama koonfur ka yimaada ama galbeed ka yimaada, toga waa weyn bay leen. In loo dhigono injiyeerada u tagaan oo biyaha la xiro oo la waxeeyo, maasha allah bay noqonahay. Laakiinse waxaynu baraarugnaa oo aynu odhannaa markay abaaraha tahay, oo aynu dhana war aynu kacno, war aynu odhanno. Marka waxa weeye dadka waxaan leynaa ilaahayna ha laga boqo, rabbiga casiiska ahaa, maxay ahayd dadkeena danyarta oo miyi iyo magaalo koronoolba, dadkeena xoolaha haysa hadday dal iyo daban yihiinba inay u qareemaan. Waa tahay, aada baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa maan hadal ee dhegeystayaasi waa ku mahadsan tahay fikirka wanaagsan ay soo bandhigtay Professor Cabdisalaam Ciise Salwe ee arrimaha biyaxireenka oo hadda dhegeystaan uu ka hadlay. Waxaa jira xilliyada roobka oo kale ay da-aan Puntland, waxaa si aada looga cawdaa roobba waddooyinkii xiray, togheebel lama mari karo. Arrimahaas oo idil, sidee biyahaas loo maarayn karaa? bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii maxamuudo, mushkilada waxa weeye arrimaha ku saabsan biyo xireenka marka la yihahdo. Horta ugu horreysa, sidan hadda ay ku bilownay, wasiiradu ay ka hadashay oo muxuu ahaa inuu baaraha ay ka wada hadleen kulli, iyo qofkii ugu dambeeyo hadda hadlayay si fiican bay u hadleen. Runtii waxa weeye innagu iskama dhowri karno, mana joojin karno cimilada tan bedelmaysa oo roob la-aanta iyo abaaraha iyo duuf fatahaada webiyada wax la joojin karta maaha. Waa wax Ilaahay keenay oo dhici karta, laakiin maxaa marka qorshuhu loo baahan yahay? Qorshuhu waxaa loo baahan yahay u diyaar garow. Markaan usoo noqdo biyo xireenka, innaga Ilaahay wuxuu na siiyey dhul ballaaran oo biyuhu maraan. Waxaa intaa usii dheer, sida aan ku maqlay meesha la Lugaal, waxaa jira webiyo dhulka hoos maraa jira oo markaad dhegta madaxa dhulka saartid aad maqli gogogogo. Biyahaas waxay ka dhacan rabaable, waxay kaloo isku shuban ka dhacan, xataa isku shuban marka aad joogto toogto. Waxaa jira isku shuban, waxaa loo yiri wax weeye biyo oo dhulka inta hoos ka soo baxo iska shubma, ilaa waxay joogaan qadala gaaran oo halka caluulay gaaran. Marka Ilaahay wuxuu na siiyey dhul iyo biyo iyo barwaaqo iyo nimco. Mushkiladana sida waxa weeye maamul la-aan iyo u taabashas la-aan. Marka haddii marka ay dhacdo inaan loo taabashasa, maxaa dhacay? Waa sii bakteena, xoolihii waa sii gurmayaan. Maanaan waxaan xusuusi lahaa waagan ardayga ahaa, isku shuban soo aadi jirtay, marka ardayga ahaa secondary schoolka iyo aan dhigan jirtay, waxaan xusuusnahay dhulka xamar marka soo baxno ilaa isku shuban baan usoo aadi jiray. Waxaan xusuusnahay dhulka dhan waxaa barwaaqo, roob, ugaartii, xoolihii, baaladii, dhulka waxmar oo dhan baan daawan jirnay oo dalxiis baan ku ogeyn jirnay. Hadda aweye, waxaa kaloo jira oo qodob kale muhiima hadda aan xusuustay oo ah xaalufinta. Dhibta ugu daran oo dalka dhacda waxaa ka mid ah dhirtii baa la jarayaa, oo weliba waxay ugu daran maalinwada dhulka sii marayay oo tuulooyina sii marayay. Baan waxaan arkay baabuursa u daadan saatan oo dhulka marka la guro dhuxusha lagu gurayo. Qaarna waxaan arkay sawiro aan ku arkay koonfurta ku saabsan oo dhulka dhirtii inta la gudo oo dhuxul laga saaray, oo weliba dhowr baabuur baqaan labaatan sodomayo gaari oo ina tareeya ah oo ka baxo. Marka imisa kun oo dhir baa la gubay. Mushkiladan haysta waxa weeye caaqilnimada iyo cawaannimada dadka haysta waxa weeye, tuulooyinkiiba dadka intay yimaadaan oo qaarkood isku reer yihiin bay kala shaqaynayaan oo lacag ka qaadanayaan dhirtii iyagu eelahayeen oo xaafadihii iyo degaankoodii iyo tuulooyinkii ay degreen baa la guurinayay. Markaas ilaah la baryaa, ilaahu nasiir, war ilaahay waaba ku siiyey dhir buu ku siiyey, biyuu ku siiyey, barwaaqu ku siiyey, caqli buu ku siiyey. Marka intuu qofka guba wuxuu leeyahay ilaahay ma taqaanaa, waxaa naga dhowray abaarta, ilaahay kaa dhowri maya, muxuu kaaga dhowraya, adaa ma dhowran. Marka waxaan usoo qolaya qodobkan asaga taabashaysiga, eeg biyo xireen in la sameeyo waa muhiim, noloshay u tahay. Weliba mar la asaasgareeyey, ma xusuusna cilmi sibax, ma xusuusna, laakiin waxaan xusuusnaa Chinese oo assessment ku sameeyay biyahan kasoo dhaca bariga, isku soo mara aan xusuusnaa maalin beri hore aan arkay, waxay qiyaaseen biyaha ku dhaca biyo xireenka loo sameeyo ugu yaraan 5 sano oo aan roob ka di-in biyahaas inuu ku filayay. Marka waxaan usoo noqonaa biyo xireenka waa la bilaabay. Hadda waxay igu maqaala ahayd hadda ayli halkaas dushaas waxbaa laga bilaabaa la yidhi, waase noqon weyday mana qaan sida wax socon weyay. Bariga qaar baa la yidhi waa laga bilaabayaa baa la yidhi, qaar baa socda, waa fikir socda. Marka mushkiladda waxa weeye xukuumaddeena uma soo jeedo, macal federaalka kore meel kastoodka aad oo lama soo jeedo, dadkuna waa baraarugsana. Xataa waxa weeye tuulooyinka laftiga la degan yahay, dadka laftigiisiiba xaalufinay dhulkoodii
oo jaray markaas ku leeyahay ilaah baa roob la siinay muxuu ilaahay kursi mid kale wax jirta maxamuud oo dhibta noqda wax weeye u fiirso meel kastoo ka buuro oo ka dhir badan dhirta dhirta waa ka roob badan yahay sababtu maxay tahay daruuruhu markay cirka marayaan ilaahay waa bay-adda ilaaha wax soo jiidaa ma jiraan lakin waa dhici kartaa buuraha agtooda waxa la xaqiijiya weye waa neejirka ilaahay abuura weeye way jirtaa ilaahay wuxuusan ku talagalin heli maysid hadduu ilaahay kugu talagalo dhir kastoo aad haysto roob ku heli maysid laakiin ilaahay wax walba wuxuu sameeyey caqli iyo nidaam iyo duruuf u sameeyey dadkan caqli buu siiyey wuxuu yihi caqli baad leedihiin waxaa samaysta waxaa dariiq baa la tusay oo saxii iyo qaladkii jannadii abaarta waxaa la tusay iyo muxuu ahaa iyo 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 cadaabta la tusay marka ilaahay wax walba hadduu gaar ahaan iska xukumayo jannadii abaar lama tuseen wuxuu dhoola meesha doontan mara anaa marka abaar muxuu ahaa cadaabaya ama idin siinaya janno marka waxaan kusoo koobayaa biyo la-aanta jirta nolol xumida anu soomaaliya ma qabo ilaahay inuu mataqaana noogu gaariya waataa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 a waxa weye mas-uuliyadda waxaa iskale innaga caqli ahaan waataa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  mahadsan tahay dhegeysta ayaan siinayaa kadibna barnaamijka gabagabada ayaan aadi doonaa dhegeystaha halow walaal magacaga halkaa naga soo waceyso waa maxamed geedi waxaan kaa soo wacaya boosaas waa salaaman tahay adiga iyo daay inta kale oo khad ku jidha iyo diyadda barnaamijkan haddaa ka qayb qaato waxaan leeyahay qolyahan silimaanada oo lacagta faraha badan bixiraya oo intaasoo malaayiin boqolaal kun oo dolar ku khasaariraya bay ugu deeqaaneen dadkan abaaraysan dowladduna bay iscirbararkan dadka abaaraysan oo uga faa'iideysanayso ganacsatadu bay cashuurdhaaf ku samayso oo madaxweynaha laftigiisu uu mushaarkiisa ugu deeqo sidaanu maamul goboleedada kale aanu ka maqlayno oo deriskanala ah sida maamulka somalilan oo madaxweynaheedu uu leeyahay waxaan ugu deeqay mushaharkaygii bishan madaxweyne ku-xigeenka siyaasadiisu guliis galhayn soo numacda waa mahadsan tahay waa su-aalo isweydiin mudan barnaamijka waa maanhadal qeybaha dambe ayaan ku sii siqaynaa waxaan ku hormarayaa ama caasho geelle casho mar walba abaarahan waa ay soo noqnoqdaan waxaan sanad walbana waa ay dhacaan marka sidee looga tabaabusheysan karaa oo arrimaha noocan oo kale looga gaashaaman karaa walaalow muhiimaha waxbaan sheegay guri u sheegay sida looga tabaabusheysanay horta waxaa waaye waa arrin dowladeed waaye annaga ilaahay baa noosa ka horwaray oo demeel maaha cansahar leeyahay mooyaane shaqo absolutely shacab leeyahay ma aha ko waxa waaye inaytaabusheysan kara waxa waaye dowladda inay rolkeeda qaadato oo haddii maanta xoogaa naxdisi ka muqdeen oo xaaladuhu isaga muxuu ahaa cadqaadeen in wixii kale oo soo socda wixii waa in laga fakaro in abaarahan sanad dambe aan laga qalina ceel baatubay iyo biyaa la waayay iyo kulaa bisay inaan horta laga hadlayin in muxuu ahaay dareefno lagu sameeyo meelaha ugu dardaran muxuu ahaaye u balaan intay shareeno laga sameeyo maxaa yeelay wiis badan laga fakaraa haddii muxuu ahaay waxaa sameynaysad waa inaad ka fikirtaa environmentiga in soo gaarsiina waxaan haddii meel walba ceel laga dhigo haddii meel walba tuulo laga dhigo haddii yacni aan muxuu ahaaye isbalatijiyadeena aan laga sii fakarin waxa imaanaya wax kumaaaten in laga sameeyo biyo xireen haddee u baahan oo biyo biyahan sauga mara laga celin karaa sidaa degadaha oo kale waad aragtay yacni caws balay beera cawskaas waa la duubaa waana dugaa yacni iyo xiliyada abaaraha ayaa muxuu ahaaye ee xoolaha siisay taasoo kale suurtagal ma tahay iyadoo la siisay haddii u baahan laga sameeyo waxaa loo baahanya in laga hadlayo dadka ganacsatada waxaydi noqdeenba soolihii markii irtaha dhibaatada abaarta wayna ka faa'iidaysteen waxa maciishadii dhirta geeya meeshaaay hadda tusaale haddaa usoo qaadno fiishka maalmihii ugu horreeya oon bilowaynabo ahaa yorka waxaan ku gada mooyinka dambe markaan geynaynana sontan iyo lix dollar bay nagu gaasa marka waxa waa inay ilaahay ka cabsadaan oo ganacsatow ay dadka u turaan waaye middeeda labaad waxa waa inay dadka biyo siiya waxay leeyihin anoodan helaya kuusuuga dadka waxaa miskiinka gaadiyaha oo waxaa laysa dambeeda siinaya waxa waa iskulashadii aa dhamaatay raxmadii aa dhamaatay dadka waxaan leenaa isku raxmad muxuuaa isku naxab muxuu ahaaye dadkan halagu dhiiray dowladdana waxaan leenaa kaalintaada qaado kaalintaada qaadaan leenaa waxyaabaha muxuuaha muhraanka ah oo loo baahanya abaartaas lagu yareyn karana in la sameeyaa loo baahanya
iyada laftirka ee dawladda federaalka dadkay ka dhashaysaa yacni umadda dawladiya mudda ka dhaxaysa wixii laga keena ma aha in xitaa la siyaasadeeyamaan waxyaabaha reliif waxyaabaha dadka baahan la siinaayo yacnina loo arag washinkii hayay inkasta waxay keentay in laga qaado jumlada nabadgaraha waa maasan tahay waxaan siinayaa agaasimaha hadaf maxamed saciid faarax arrimaha abaaraha ee soo noqonaya maxaa lagu xalin karaa marka hore waa xamarabaa salaamaya professeerka iyo wasiiradda horta runtii wax badan waxaa ka warramay wasiirka iyo professeerka oo aad iga khibrad badan marka xaqiiqa laga hadlo laakiin waxa aan isleeyahay waxyaalaha aan hadda aad u dareemayo waxaa kamid ah in la helo hay-ado wadani ah oo mas-uuliyad iska saara macnaha maxaa tahay hay-ado wadani ah hay-adaheena ama wasaarada ha noqdeen ama xarumaha cilmi baaris ha noqdeen in aanay fahanka ay ka sugayaan dibadda wax ku qiimeyn inaanay kala ama proposalka uga imanaya nairobi ama meel kale aanay ku duudin macnaha waxa weeye in sii wadaniyad ah oo mas-uuliyad iska saarayaan iyago oo dareenka dadkooda iyo xaaladda jirta dhab u duganaya ka duulaan qorshayaal noocaa ah samaystaan arinka hadda u muhiimsan waa kaa waxa weeye mas-uuliyadda wadaninimada ah ee lagu dhisanayo qorshayaasha iyo waxa weeye barnaamijyadu inay noqdaan kuwo innaga aynu leenahay dadkeenu leeyihiin deegaankeena puntland marka laga hadlo ama wasaarado iyo ha noqdeen iyo yacni xukuumadda iyo ama waxyaalaha civil society-ga xarumaha bulshadu leedahay kuwa cilmi baarista ha noqdeen ama hay-adaha maxalliga ha noqdeen kuwa waxaa la rabaa mas-uuliyadda markay shaqo qabanayaan inay ka duulaan xaqiiqada meesha ka taala iyo hanka ay taaganayno hanka ay taganayno hadalka lagu soo celceliyay oo ah siyee abaaraha soo noqday ama isbedelka cimilada looga maareysan karaa taa aragtideen inay ku dhisan weeye deegaanadeeni si dadka u nool yihiin sida meelaha ceelasha looga qoday sida wasiiradu sheegtay meelaha u baahan biyo xireenka inagana ka duulo baahyaheena oo inanku waxayna u qorshaysan yihin taana waxay iman kartaa marka aynu ka duulo fan inaku aan leenahay fan inaga laynu ku yiid garaynaya in ka duulin ama baahida meesha taala inaku ka duulo iyo sian rabno in bulshooyinkeena kor ugu qaado waxyaalaha kaloan rabo waxa kamid a oo loo baahnaya in la eego xoolahaba inaka ugu das hadda noo ah resourcekeena koowaad bal puntland in aad loo dhiigu geliyo in beera la beerto beeraha dhibaatada tan soona noqonaysa ee biyoyarida sanaa oo kalan ka hadlayaa biyoyarida aad bay tahay magaalada hadda baran waxa aad inaad biyo heshid baad dhib kaa qabsanaysa waxaa looga keenaa durile waxaa looga keenaa meelo aad u fogfog aan laba boqol oo kilomitr boqol iyo konton kilomitr u jirta magaalada intaa la eg aada usoo koreysa weliba labadii sano ugu dambeeyey aada u koreysa jaamacadda laga fogay darteed wadada soo gaadhay darteed oo ahaa waxa weye mashaariic waaweyne dowladda puntland wadiya laakiin waxay ahayd mashaariicda inay u fiiriso baahida kale ee daruuri ee magaalada ka jirta badan male ceel biyood haddii laakiin si cilmiyaysan loo daraasayn lahaa iyada oo aan jioyada la eegin waxa ay rabaan inay fuliyaan waxaa dhici kari lahayd in si tartiib ah ceel loogu heli lahaa oo masalan tusaale ahaan ganacsatada la oran lahaa maal gashta ceel ceel biyaha wax lagu gaariya todoba boqol lix boqol oo kale ceel la ganacsi loo samaystay ama la maal gashtay ay samaystaan dadka reer puntland baraka sameeyaan waxaay ka fiican tahay in hay-ad inta mashruuc laga sugaayo ceel aan tayadiisu fiicnayn laga qodayo oo hadhow ma lagu fashin maayo macnaha markaa adalkayga u dhacaya waxa weeye si dhibaatooyinka badin looga baxo waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadaniyeed mas-uuliyadda wadaniyeedna waxay ka dhalan kartaa marka isxisaabtanna uu jiro fanka iyo waxyaalaha naga duulayo iyo siyaasaadkuna inay noqdaan siyaasad wadaniya ah dhinaca kale bulshadeen waxay u baahan tahay xilaysan wacyigelin fara badan meelahaan tagnay dadka wacyigelin baan siinaynay waxaa kamid a in laysu naxariisto sida la sheegayay in gurba joogta oo kale iyo dadka maaragtay laga yaabaa in xoogaha run yihiin dadka kale dhibaataysan u gargaaraan tuulooyada meelaha kasoo duubnay dad badan gurba joog markay arkeen way ka naxeen waxay arkeen waxa ma ogeyn waayo xataa miiriyaheenii baa waxyaalo kale ku mashquulsan xildhibaan booskii loo raadinayo waa laga yaabaa ilaa iyo kuwii miidiyihii dowladda ilaa kii bulshadu ku mashquulsan yahay aan warkii saxda ahaa lahayn iyo dhibaatada meesha ka jirta waxaa la rabaa warka saxda ah iyo dhibaatada saxda ah in maarata miiska la soo saaro waxaa la rabaa wacyigelin innaga duruufaheena u gaar ah duruufaheena dadkeena iyo dhibaatada jirta khusaysa in la sameeyo aanay noqon mid aan ka kasugin waaqaca
أنا واحد لا يهياها تحتميزنا ليش أقوله الرئيس هو مسؤولي لسسارو مسؤولي من صوب مسؤولي وطنية لكن يحق سحن له رأي يعني بارس سحن الصينية حقتها سحن الصينية اللي بتدول بحكة وصف الله يعني كبير بالنها أنت صارش مسؤولية وطهي أدبادو ما سنتهي سؤاشو قدوم بيسا إسلا سؤاشا سي بروفسور عبسلان عيسلو أباراها صو نغن نغن يأي وحا بلشادة يولي بالدولة دبلا قدبان بسم الله الرحمن الرحيم رنتي وحا لما ييبا محوها وزير الدة يوحا لما يي محمد سعيد لأنه باراها وبدلوا عن قدر ما هي لكن أنا قدر برما حقا السعيدية سيدا هدا يكون بلابي أرط أبارو صيدا ووحيابا بأدى سبدل كالشيء جي كنتر إلى بقول كسر وجود ميسي أبارو تاريخ دمر تبل ورها وأدو حما بجري حرام عمر من اللي هذا دغ وحاجة تبارت الأرجن دمر نير وتدوات يعني أفر دوات الشنطة هيد أبارو ساس وبدم بجري وأدو اللي بنيد ولكن هو محي تبارو شيء سوى جري إنك سو بركة الدولة جري مثل هم دمر نير حسيت مدن أختي وحي أختي كعانكا runtii kaankii wuxuu qabtay wax aad u muhiimsan oo howla waxa la sameeyay xariyo ee Kurtubaare iyo Sablaale iyo Dijuba oo marka la soo daad gureey dadkii gobolada dhexe ilaa Waqooyiga abaaro ku dhacay la soo daad gureeyay qaarna waxa la xeybaha la dejiyo qaarna waxa la yirbeera hal dejin kasoo deey markii dambana way iska soo laabteen xoolahoodii laakiin fiir eeg ee xukuumadaas military inkastoo deey ku dambeysay baaba iyo burbur kale iyadoo laftay ka mas'uul ahayd qarankii burburkiisa laakiin dalal fiican bay sameysay dowlad ah weysta isku taxalujisay wax weyn oo muhiim ah cirka iyo dhulka waa la barsiin waliba cirka u bannaa oo dagaalada joogta dadka lagu soo daad gureeyay oo madqan si loo dejiyo beeraha la baro mushkilada waxa weyn inagu dadkeen xoolo dhaqtada marka oo ay soo jeedin beero iyo dhul inay madqan deegaan ama kuwa inta qiimo oo fariin laakiin barga hadii ay deg lahaayeen waxa weyn waxba ma su'aal iska bedel laha oo xaalad dibad ku jirta buka waxaan ku soo noqonayaa qodobada muhiimka ay Xuseen wasiiradda ay xustay iyo agaasimaha uu xusay runtii waxa weeye waa maamul isku taxalujin la'aan oo aad moodo laba dhinac dhinacna waxa weeye waa xukuumadda iyo maamulkii waa sida hadda sheegay wareysiga arrimaha siyaasadda iyo doorashada dad ku mashquulsan Yurub iyo Ameerika iyo Aasiya meel kasto aad weydiiso iyo Aasiya Yurub meel kasto aad weydiiso waxay ku mashquulsan kuraasida hebel iyo reer hebel kuraasida ay ku mashquulsan abaaraha kale lama socdaan haddii doon lama socdaan la socon la ay socdaan maba daneenayaan marka waxaan u soo daadagayaa xukuumadda iyo maamulka in isku taxalujiyaan waxa waxaan ka qabtaan ka qabashada ma aha kaliya abaarta dadka hadda haysato daad gureyntoodii wax guradoodii iyo biyoodii ma aha kaliya ay loo soo jeesto xaalufinta dhulka lagu hayo oo dhirta aad iyo aad cad dadku ugu yihiin waxay gelin lagu sameeyay dadka laftiga la baro faa'iido iyo qasaaraha ka imaanaya hadii xaalufin la sameeyo faa'iido ay leedahay hadii xaalufinta laga dhowro waxa jirta waqtiga gacanka waxa kale xusuus lahayd xirmooyin bay sameeyeen birgas saal maqli jiray xirmooyinka waxa lagu talagalay xoolaha inay san daaqin xiliyo oo loo ogolaa kale inay mataqan la daaqan oo waqtiga qab marka waa soo koobay runtii ilaahay ay loo naxristo ilaahay aynu barino ilaahay aynu ka baqno ilaahay wuxuu la siiyana aynu ku duceysano barwaaqadaas qaadano waayo waa dulinimo ilaahay wuxuu ku siiyay inaad ku ciyaartid oo gubtid oo xaalufisid oo nolosheedii adigana aad ka faa'iideysan waa dulinimo cadaabtaada mudanaysa marka intaasan ku soo koobay runtii alxamdulillaah ilaahay aqalibu nasiib bal aqli aan isugu soo noqdo biyo xirin hal la sameeyo beeraha laga shaqeeyo xoolaha laga shaqeeyo inta ku soo koobay waa mahadsantahay professor Cabdisalaan Ciisalwe gudahan barnaamijka maan hadal ee dal jirna waragintaas aniga maxamuud cabdi ibraahin mci ay barnaamijka la socodsinayo waxa soo saaray qadar caawl ismaaciil waana farsamadii cabdiraxmaan yemeni waxaan u mahadcelinayaa dhageysiyaasha barnaamijka kuwa ka qayb galay iyo kuwa aan u suurta gelin waqtiga oo yar awis barnaamijkan midmidintay ku midoono nabadgelyo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ka qayb galayaasha barnaamijka marwa caashe gala diriye professor Cabdisalaan Ciisalwe iyo محمد سعيد فارح Chia te galadan, dat ku ay ku hot